adarkeeyo oo nin yar oo fanka ku cusub iyo shaadiyo gabar yar oo fanka ku cusub ayaa jeclaaday. Qosku isku waashay, waxay baasha soo socoto muddo, waxay musho soo socoto, waxay shaadiyinta ninkan kale ku aragtay kama seerto. Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqad dambe waxay sare waa anigoo walaalkiin maxamed buskud halka toosna ula socotaan oo channelkeena maxamed buskud official. Haddii aad nagu cusubta oo ay ta markuu ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saarta gabareelka furo rukuma janaalka si aad u noqoto qof ugu horeyna daawdo. Asxaabta rodaa ka mid tahay inana si joog like dhaca isaga sii aad iyo aad u mahadsantihin kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, muuqaalka waxaan rabaa inaan wax yar uga dhaho. Adarkeeyo oo nin yar oo fanka ku cusub iyo shaadiyo gabar yar oo fanka ku cusub ayaa jeclaaday. Qosku isku waashay, waxay baasha soo socoto muddo, waxay musho soo socoto, waxay shaadiyinta ninkan kale ku aragtay kama seerto, wixii la subaa la xoofteeyo, cunugii cabdifataax oo kambaala ka yimid dab gabadhi shaadiya ahayd. Qadarkeeyo waa isdhahayaa dhayaxdaa iska bareegeynee waxaaga dhac kasiisanaysaa. Ta shaadiyo shaadiyo way tagtay ilo kadib yeertay wiilkii xaafad siinaa ku taala tagu guriga soo xirtay. Qadar ibraahim maxaa kugu dhacay? Waba waba war qadar waxaa ku dhacay waba ooyin muy wax kale laga cunin. Hees baa soo baxda marka way aroostay shaadiya, yay aroostay cabdifataax yare. Maasha Allah, maasha Allah, soomaalidu wax ka xaashisan. Wiiligaa gabadhaa jecesha inta lagaa guursaday dadkii masu wada hambaliyeen, kii saaxiibka ay hambali u diraa. Maasha Allah, ninkugu munaasaba haddaad heshay. Maasha Allah, laba ku qalan dhegeyso kubi saaxiibada ah xitaa markii la rabay inay dhib kula wadaagaan waxay bilaabayaan hambali hambali. Waxaa soo baxday inaan ku ilmeeyo ku ilmeeyo aawadaa hurjuwaayo inaanoon tadiido yaa faraha badan hambali iska soo qulishaan alaya xaal. Waxaa soo baxday inaan ku ilmeeyo ku ilmeeyo aawadaa hurjuwaayo inaanoon tadiido afkana nebiyo saarin anna aad istaarixdo aramigaad igu beedhiyo axdigii fuli weyso waa imtixaanka adduuniyo arinaana filayne urugadii xanuunka utunta qarsanayay bulshadiiba ogaato bulshadiina ogaate ilaah baan kugu daayay xamaraan ku dhex ooyo adna aroos inankaad anigii iga jeclaad iska aroos inankaad shaadiyo iga raaxday halkaas kasoo baxday afta ha ya ha inaan ku ilmeeyo ku ilmeeyoon aawadaa hurdi waayo inaan oonta diido cunto waa oonta inaan oonta diido afkanaan biyo saarin adna aad istariixdo aramigaad igu beertiyo axdigii fulin weyso waa imtixaanka adduuniya arrinaana filayne urugadii xanuunka qututaan qarsanayay bulshadiina ogaatay ilaah baan kugu daayay iska aroos idankaad anigii iga jalaatay iska aroos idankaad anigii iga raacday kii aad iga raacday aniga ha marka heestan markaa dhadhankeeda meel kale ka fiiriso inta hore maamaryuun bay anfacaysaa oo hana xasa wax ka tegin ha oo waayaha waxba curin qadamo wallaahi billaahi asalaam asalaam maamaryuun qadad maa soo saaray weli maya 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 wadun maya wallaahi wallaahi qadad soo saaray hoos u jeela ka qasay sheekada qasay laga sheekeynay arrimahaas aniga kulsoro war meesha ay ka imaataan adduun iyo aakhara waa kala badan yihiin kaalaya fardibaxa quraac ma jirta maa maryuun
iminkii waxay dalbanaysaa inay qadadkii ula saaxiibto si qadadna uu shaadiyo iloobo ayadana ay haladu iloodo ha waxay aaminsan ya نقول في عوان صح توقع ما هو صح وهي ويل كان يركع ما ملي وا ما ملي ففكضوا الصخ الصغر ها ما حد فكض هو اسنا وانا نفلي انا نفلي بان هاي واسكو لو بين هاي يا ما كان ما مدين واحد قرر واحد دقيقتين انت بعد تعالك وصافصف يا ستيلي انت marka anigu heeskaas ka qaaday wallahi waa run wallahi waa run tan ma hayna ay gaadato waa run ya Fariid Fariid aslaatay okay waqta ila ay gaadato waa tan hadda ay gaadato bixna aakhira gudub ya cayad ma joobtay dibadda soo jeeso qawl aan samaynaa maashi jacayl baa yimidoo saqiiradii iyo waayeladii baa jacayl baa haye saqiirka soo qabo balaaya kula tagtay dhaana jacaylka ka biinaye meeshaada aad iska jooga ilmadaada aad biyo ka dhiganaysaa ana taydan biyo ka dhiganaya waana isu heesaynaa waxaan leenahay ya ma yaqaan heesa badan baan u qaaday alla maxaan hees jacayl u qaadaya ana arki doonto asagoo inta dhigaya ya wallahi hada cilmi qosay waa fiican waa ma soo ooy hadda adigii iyo macalashiishadii waa in duubay guriga qarash la'aan ka jirto lacag la'aan ka jirto maamaha waa ogtaa gurigeena uu ka dhamaaday sacdiyooy nag daar calaas loo noogu diraa maamaha daar calaas wuxuu taageen gabadhi balwada barateed waa balwad caadi ah waa marad daar calaas oo ka jirsanaa lacag 2000 dollar dan kugu helo sacdiyo iska caadi waa shishad la ku qabtay hota asxaabay waan salaamay waxa ma ogidiin wax walba oo ila sheegan waa iska aaminaysaan video waa aragteen waxaan ila dhahay gabar saaxiibaday ay iga duubtay in habeenka arooskayga habeenka dambeeyay aa iga soo dhigay okay ayada hadii salaam aleekum wayd salaam madamati soo dhawaada in muuqaalkan ay ku soo taagareenaysaan ilaa 2-3 bil ka hor horta muuqaalkaas sida ku dhacay rabaa in yar waqtiga maadaama uu yiri inaan wax yar in kaga dhaco hadalkan isku fiican iyo dhuqaata in hadda ka hor 2018